maalmihii ugu dambeeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga ayaa cabashooyin kala duwan wax ay ka muujiyeen shuruuc ay soo rogtay wasaaradda ganacsiga waddanka Turkiga. Waxaa arintaasi ka jawaabay safiirka Soomaaliya ee waddankaasi. Kulan ka dhacay magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga ayuu safiirka ka sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii ay u kordhin lahaayeen ganacsigooda waddankaasi. Waxaa dhinac kale uu soo hadal qaaday in looga baahan yahay inay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo saareen mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga waddankaasi. Jaamac Cabdullaahi Ciidiid, safiirka Soomaaliya ee waddanka Turkiga, ayaa tilmaamay in waddanku uu yahay waddan nidaam iyo kala dambeyn ku shaqeeya, sidaas darteed aan laga tallaabi karin xeerarkiisa. Waxaan leeyahay labada shirkadood baxumaliyo, waxaana u rajeynayaa insha Allah ujeedooyinkii ka leeyihiin xafiiskan Ilaahay inuu u barakeeyo, wax fiican ka siiyo. Intaa kadib waxaan xusuusinayaa mar kale ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga maal gashanaysa in ay shuruucda dalka u taala ee laga rabo ay isku dayaan ama ku dadaalaan inay joojiyaan, sababtoo waddankani waa waddan sharci iyo qaanuun ku shaqeeya. Sidow Macalim Sidow, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.